ciidamada ammaanka dawladda federaalka ee ka howlgala gudaha degmada gurceel ee gobolka galgaduud ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinay waxay ka sameeyeen gudaha magaaladaas, waxaana howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ammaanka dawladda federaalka iska kaashaday ciidamada booliiska ee ka howlgala gudaha degmada gurceel. Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ciidamo ka tirsan kuwa gogor ee militariga soomaaliya, kuwa guutada 15aad qaybta 12aad ee militariga soomaaliya, waxaana howlgalkan ay ku baarayeen gawaarida dadweynaha iyo sidoo kale guryaha iyo goobaha ganacsiga ku yaala gudaha degmada gurceel ee gobolka galgaduud. howlgalkan markuu soo dhammaaday waxaa shir jira aad warbaahinta u qabtay taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska degmada gurceel ee gobolka galgaduud maxamed maxamuud seeraar, waxaana ka warbaxshay howlgalkan ciidamada ammaanka dawladda federaalka ay kuwa galmudug ay si wada jirka uga sameeyeen gudaha magaalada gurceel ee gobolka galgaduud. waxa uu sheegay in lasoo qabtay koox maalin ka hor weerka geystay saldhigga booliiska degmada, isla markaasna waan sharciga marsiin doonaan. waa sida runtii aan u aragno inuu aad iyo aad uga qayb qaato amni darada. waa shay xun, diinta islaamkana aan ku fiicnayn, amnigana aan ku fiicnayn, qofkana aan runtii qaf ahaantiisa aan u fiicnayn, dhibaato badanna ku haya waddanka. waxaan rabnaa qodobkaas bahalkaas la yidhahda qamriga cidda ku shaqaysata, ka ganacsata, isticmaasha meelaha goobaha lagu gado, waxaan faraynaa dhammaantood laamaha amniga waxay farayaan in ay ka waantoobaan cid kasta oo mataqaana ama qarash ka bixiday oo ka ganacsata ama isticmaashaba inay ka waantoobaan, ka tanaasulaan, farahan ay kala baxaan. ciddii ku dhaga adeegta oo amarka la faraayo u hoggaansami weyda, amarka amniga u hoggaansami weyda ee ku dhaga adeegta qamrigaas isaga, waxaan u sheegaynaa in laga qaadi doono tallaabta sharci ee ku habboon oo una mudan doono ciqaabta u dhiganta kiiska uu lugaha kula jiro oo qaladka ah. waxaan leenahay marka qof kaste oo barnaamijkaas ku dhex jira, waxaan leenahay ka tanaasulo, waa usii baaqaynaa, waa walaalkeen, waa usii nasteexaynaa, waa dadkeenna. waxaan leenahay ha ka faa'iidaysto fursadda aan siinayno oo baaqitaanka aan u baaqayna ah ha ka faa'iidaysto, hana ka tanaasulo, gacan farahana ha kala baxaan leenahay. haddii uu kala bixi waayo waxa uu la mudan doonaa ciqaab u dhiganta kiiska faraha ugula jira insha allah hadii ilahay rabo. qodobka labaad waa shay kale isaguna xun, waxyaabaha loo yaqaano oo daraagiska ka mida kaniiniga la yidhaahdo karaama dolka, xashiishka, waxyaabaha xun oo taambuuga waxa la yidhaahdo, iyo waxyaaba kaleoo daraagis oo fara badan oo iyagana dad ka shaqaystaan aan ognahay, aanan naqaano meelaha goobaha lagu gado iyo dadka haya iyo dadka ka shaqaystaan aan xogtooda wada hayno. howlgallo joogta ayay ciidamada ammaanka dawladda federaalka kuwa galmudug maamiin lasoo dhaafay ka wadeen gudaha magaalada Galgac iyo gobolka mudug. arrintan ayaana imaatay kadib markii maleeshi hubaysan oo dadka deegaanka warran ku qaadeen saldhigga ciidamada ammaanka degmada gurceel ay leeyihiin, waxaana halkaasi ka fakatay maxaabiis dambiye kala duwan ku eedaysneed oo ku xirnaa gudaha xabsiga dhexe ee degmada gurceel.